أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحابتي يا ولالاتك حلان ترال كان سومالي نتويك سومالي نتويك غلاسروم كسود ويدا شابتر كان أوا شابتر كان الرابط اي راسان كورس كيني نتويك بلاس أها أما قوم باتيا نتويك بلاس أها سيدا مقرر كان أما بها كان نوو قرنا شابتر كان لوحو نقونين نقضو open system interconnection open system interconnection هتان لا سبحانه فنكن وحلا open system interconnection ايو شابتر كينان وحلا الى ايو كالايا open system interconnection قده نقول دونا لكن تقوى رئيسا مقع ايو وحل لسو اسير عن ايو عبد الحسين احمد كانت ترسل شبكة دا صومالي نتوي قلاص روم الله الى هذا هتان قده وصي قلنو open system interconnection horta waxa loo soo gaabiyay sidii isku ogsoonaa mar walba open system interconnection af Soomaali wuxuu ku noqonayaa isku xilka nidaamka furan isku xilka nidaamka furan waayo open waxa loo xilnaa waa furan systemna waa nidaam ama hanaan interconnection waa isku xid hadalka tabada ka mid ah waxa noqonaysaa isku xidka hanaanka furan isku xidka nidaamka furan isku xidka hanaanka furan kulba ka doonta ayaan odhana san gadaalba ka arkay dana waxa loo soo gaabiyaa oo s i هذا المغشيد OSI يهدد مغشي Open System Interconnection is the same meaning واسكو معنا هذا Open System Interconnection محاطرة سنو قانو عن وقتي ده راكو نقنا سنو بسنو وقتي يدي هره واحد شراء شركة ده إما كبت شراء لكي برغانة تيري شراء وكم دي شركة دلالات دل سونا صارتا كمبيوتر ده شركة كلاي دل كمبيوتر يسو صارتا موبيل الله إلا هذا أبل باتي ده شركة كلاي دل كمبيوتر يسو صارتا HP بقى الله إلا باتي برغانة تيري شراء een hadaba nidaamkan uga daleeynaa shirkadaha xisna waxa weeyaan waqtiyada hore wixii toddobaadkii inta ka horeeyay waxa jir jiitay ilaa macsaaka sanadkii laga qadad waa ku sheega in isoo gaadhay waxa jir jiitay ama aynagu baan marku aragnaa kale waqtiyada hore waxa only shabakad sameen karay ama wax isku diray waxna isoo daarsanay xog ama macluumaad waxaad noqotaan noqotay only waxa kaliya isoo daaranayay shabakooyinka ay hal shirkad computerada ay hal shirkad soo saarto ayuu baa shabakad sameyn karaay raasata oo awood uma lahayn shabakad inay sameeyo inay ka sameysto shirk computer ay shirkada kala duwan soo saaraan tusaale kale waqtiyada hore computerkan dal leeydaada awood uma lahayn xog u diro computerka ay soo saarto shirkada aba leeydaada aksiga sidoo kale computerka la yiraahdo ay soo saartay shirkada Apple awood mu lahayn inuu diro wax xog ama ay fariin soo daarsadaan computerada ay soo saartay HP macaliyada taas jirtay dhibaato kale ayaa si jirtay isla computerada hal shirkada ay soo saartay isla computerada ay hal shirkadi soo saartay ee hadii ay kal operating system noqdaan awood mu lahayn inay kala xirmo ka walba dhibaato ka waqtiga hore jirtay computerada haddii kala shirkada soo saaraan sida Dell iyo HP iyo kale awood uma leeyahay wada xidhiidha isla gudahaadaan si galo computerada ay hal shirkad soo wada saartay laakiin kala operating system duwan iyaguna awood uma leeyahay kala xidhiidha tusaale isla shirkadan computer ay soo saartay ee la yiraahdo Apple ayaa ka ugu sare wax ku shaqeeyaa Windows kan ku xigaana wax ku shaqeeyaa Linux ka kalna Unix oo kala ku shaqeeya saddexda computer min awood uma leeyahay kala la xidhiidho macaliyaga isku shirkad soo saartay halka hadaba labada dhibaato ee jiraan ayaa waxa soo baxay nidaam kale yiraahdo oo OSI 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 and waxa iska gaciyo oo SI model OSI model ku maxay waxa oranna waa nidaamka ama waa modelka ama waa fikradda ama waa technology inta erayo isku macno waa technology da inoo saashay in different computer founders computero kala shirkado soo saar duwan ama computero kala operating system ah inay soo daarsadaan xog ama macluumaad nidaamka xilo taray OSI la yiraahdo open system interconnection furna isku xirka nidaamka furan waa nidaamkii noo sahlaya in different computers kala duwan halka shirkada soo saara ama operating system ku jira ku kala duwan inay soo daarsadaan wixii xog ah oo say modelka dhanka si kala wan dhinka wax leenahay wuxuu noo sheegayaa oo say modelku open system interconnection ku waxa weeyaan sida
داتو ده أقوى قرقشو كان أقوى قرقشة إذا كان يمارس كمبيوتر كمبيوتر كان الله يمارس يذا صار لحمارس شبكة الله بعد عصبة أنا كرينا تبدأ ما يدركوا اللي حنا كرينا أوس أي موديل هو موديل إنه شيء جيء أما إنه قيحي أما صار جودي نقصينا يا سيدا أي كمبيوتري كمبيوتر مكان كاس كذا دانكو صورنا هنكو حنا قصوق هذا هنكو حنا قصوق هذا نهاي بي سي ون كمبيوتر كي كوبادي نغا سوقاد كاسنا و بحا هو بي سي بي سي تو نغا سوقاد نظام كي نو قيحيا كبا سوقاد بي سي ون ايا و خربا بي سي تو انو درو روايد بو ربا روايد بو ربا انو درو هدا وا نظام كا اما فكرتا غود اي نو شيغيسا اما نو سوورسا in a rewired BC1 katumaado BC2 na timaado ama technology day no saaleysa ayaa la OSI model in OSI model si fanaan filaya haddoon imaan hada OSI model kani obviously center connection maadaama shaqada weyn uu qabto aan soo sheegnay laba computer ama wax ka badan oo kala duwan shirkada soo sareen wada xiriiraan ama laba computer ama wax ka badan oo kala operating system ina wada xiriiraan nidaamka sida ama technology day shaqada inta laga qabanaysa wuxuu ka koobay wax la ilaalinayo layers هيرا دباقيو كسي ككوبيه دباقيو وكو كوين هو ساي موديل كو غالتو وين لو كارك دونتا تدبدا دباقيو ككوبيه دباقده كود ولا يدا فيزيكال لاير دباقده لبد ولا يدا داتا لينجي دباقده صدخاد ولا نتويك لاير دباقده افراد ولا ترانسبورتي دباقده شناق ولا يدا ترا سيشن لاير دباقده اللي حضر ولا برستيشن لاير دباقده تدبد ولا يدا ابلكيشن لاير nigmid ayaan layer walba wuxu tara ayaan u weynan doona si gaar ah laakiin aanu iman la su'aashan why so many layers maxaan ugu baahanay tadbada layer oo hal layer muxuu shaqadeena ugu qaban waay okay nooga jawaabo wuxuu kuri each layer performs this specific task why layer walba wuxu qabta shaqo gooniya taas oo keenaysa in layer walba jiro oo saar arki doono physical layer kani tabaqada koobaad ugu hooseysa shaqo gooni ah noo qabanaysa halka data linkigu layerku shaqo gooni ah noo qabanayo network layerkuna uu noo qabanayo shaqo gooni ah transport layerkuna uu noo qaban doono shaqo gooni ah session layerkuna noo qaban doono shaqo gooni ah presentation layerkuna noo qaban doono shaqo gooni ah application layerkuna noo qaban doono shaqo gooni ah hadaba su'aalo kale jirta awood mu leeyahay layer layer kana ka marmo jawaabtaana iyadoo koox noqonaysa layer layer ama lakab lakab kala ka marmaya ma jiro su'aal kale jirta todobadan layeri ma suudaarin karayna awood ma lahayn inaan suudaarin jawaabta sax noqonaysa waa maya sidan ayadaaba la isku daarin ayaa marka layer iska la joogo aan iyagana la isku weydaarin casharka casharka kuxiga waxaan ugu iman doonaa mid inaan ugu soo dul istaagno intaas insha Allah inoo geeyay waxaan filayaa inuu aad iyo aad in yaa ajab galiyo intaasan ku soo koobayna casharkeena.